بسم الله الرحمن الرحيم مركا كواد وحا أمهد علنا يا الله سبحانه وتعالى يسامحي هنا هير كان سوق قارو عني وعافمات خبا مركا لبات وحا أمهد علنا يا والدين تيدي يقصو دادالي إلا ما مالين تدوكسي هوسي دحق يساري كسوا بلاوي لان سوق دوين سوق دوين يو دقري كيكي كواد maanta waxaan dhameynaynaa degree-geygii labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteydii iyo walaalahaygii waxa si gooni iyo gaar ugu mahadcelinayaa hooyaday macaan waxa kale oo mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda Accord University oo fursadan ii saamaxday in aan dhameysto master degree-geygii oo in badan aan ku riyoonayay anigoo weliba ku jiro howlahaygii shaqo iyo howl maalmeedkaygii caadiga ahaa aad iyo aad u mahadcelinayaa waa mahadsantihiin dhammaan intii igu garab istaagtay buuggaygii maalinta bilaabo qoritaankiisa ilaa maalinta dhameynayay macalin waxa kaloo si gooni u mahadcelinayaa macalimiinta iyo supervisorkii aad ii caawiyeen iyo maamulka jaamacadda si gooni u mahadcelinayaa waana mahadsantihiin.